arkalayo barnaamijkeeni gungaar. Barnaamijkeena gungaar waxaan ku dul istaagi doonaa shabakad ka tirsan kooxda Daacish oo ay burburiyeen ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, kuwaas oo doonaya inay isku ballaariyaan magaalada Muqdisho iyo gobollada koonfureed ee Soomaaliya. Kooxda Daacish inta badan saameyn togan kuma lahayn Muqdisho, waxayna ku ekayd dhulka buuraleyda ee Puntland, halkaas oo in badan duqeymo xirka ay ugu geysteen saaxiibada Soomaaliya iyo weeraro toos oo ay fuliyeen sirdoonka Soomaaliya. Muddooyinka ugu dambeeya ayay kooxdu samaynaysay isku dayo dhowr ah oo ay ku doonaysay inay saameyn ku yeelato gobollada koonfurta Soomaaliya, laakiin waxaa qorshe kasoo ay diyaariyaan ka fashilinaya sirdoonka Soomaaliya, kuwaasoo si dhow ula socday dhaqdhaqaaqooda iyadoona laga soo xiray horjoogayaal muhiim u ahaa kooxda oo ay u soo dirsadeen Muqdisho, kuwaas oo xukunno kala duwan ku riday maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Aadan Maxamed Cali oo magacyadiisa afgarashada ay ka mid ahaayeen Saxiid iyo Jaabir oo ah magaca afgarashada boosaaso uga howlgalaya, waxa uu ka tirsanaa maleeshiyaadka Daacish, waxaana uu dilal badan ka soo geystay magaalo xeebeedka Boosaaso ee Puntland iyadoo kadibna loo soo bedelay Muqdisho si uu u dhagro shacabka Muqdisho. Aadan ka hor inta uusan ku biirin Daacish waxa uu ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, isagoo sheegtay inuu uga biiray 2010 magaalada Baladweyne ee gobolka Hiiraan. Waxaan ku dhashtay gobolka Hiiraan, khaasatan tuulo liiraha Baari Galbeed oo Baladweyne hoos tagto. Beeraley maaska ahaa jiray, basaley ahaa jiray, yaanyalo ahaa jiray. Markii dambe waxaan u wareegtay beeri aanu ku shaqaynayay qoryo oo dadka shitaana oo lagu shida maqaayad. Qoryihii anigoo shidaaya aan nimanka Shabaabku ay dhaheen Cabdiweyne Muuse Burra liiraha, waxaan rabnaa in qoryaha naga gadid. Qoryahan sidoo marna maqaayada u gadina, marna ayaa u gadinaya. Weliba xataa waxaan dhahay wiil kale ninkaana waa iga diideen, waxay dhahaan adigaa noo gadinaysan. Cabdiweyne Muuse Burra wuxuu dhahay shaqadan aan wadna inaad na raacdaan kaa rabnaa. Waxaan ahayn aniga ninka liiraha shiiqay oo raxweyne oo hadda dhiig kar u dhintay, waan taydey. Shaqadii uu nagu tashkiilay arrinkii waa qaabilnay. Xero liiraha Imaam Shaafiica tababar hal bilood na loo furay, waana soo dhammaaday. Markii noo soo dhammaaday waxaa kitaaban oo akhrinay nin Muuse Biyow liiraha oo Gurceel ku dhintay dagaaladii. Ninkaasa kitaaban oo akhrinay wuxuu noo akhrinay Qud Aqiido iyo Usuul Salaasa noo akhrinay Sharuudu Laa Ilaaha Illaa. Kadib waxaa noo imaaday markii tababarkii dhammaaday Fuad iyo Aldheero aa noo imaaday, meeshaa lacag 20-20 doolar noo lagu qaybiyey. Anigu waxaan galay raggii Baladweyne lagu qoray, waxaan galay xisbadan ka mid ahay Walamri Bimacruuf Wanahy Cani Munkar, raggaasaan ka mid ahay. Kadambe waa liga soo bedelay Buuri Burtaan ka soo shaqeeyay, liga bedelay Buuri Burta. Markii aan ka shaqeeyay waa liga sii bedelay Hardheer aan ligay, Hardheer aan muddo kasoo shaqeeyay waa liga soo bedelay. Boolfulla ayaa liigay, Boolfulla imika liigaya waxaa lagu daray baabuur oo ka shaqeynaya tababar ku yaala Qodqod aa lagu daray. Aadan waxa uu sheegay inuu markii dambe isaga tagay kooxda Al-Shabaab kadib markii horjoogo ka tirsan kooxdaas uu ka dhacay lacag loogu talagalay inuu ku arooso, taas oo si shaqsiyana ugu tagri falay horjoogihii isaga xukumayay. Boqolley keenay, boqda magaley keenay, waa aan joogay muddo bil ah. Waxaan dhahay aroosaan rabaa. Arooskii waa lii gudbiyey lacagtii. Marka arooskii ninkii Cabdilaahi yaro oo duqeynta oo ku dhintay hebel jabhadii oo gada ka dhicaysa ku dhintay, ninkaasaa lacagtiina waa soo qaatay. Lacagtiina aan iman siinin dhexdoo ka bixiyey nink asi ka sarreeya ugaaska liiraha u tagay. Ugaaska waxaan dhahay aawe, lacagtii arooska aan soo gudbistay aawe, mukaran ku soo dhiibo dhaan Cabdilaahi aan ku noqday. Iyo waxaan dhahay lacag ima haysid fasaxsi 10 bari oo fasax isi 20 aan ku darsaday. Aadan markuu Al-Shabaab ku dhex noolaan waaye waxa uu iska aaday Boosaaso, halkaas oo uu ka bilaabay inuu noqdo xoogsato.
ninkaa boosaas i geeyey, ninkaasna la maalinlay fuunti ayaa aniga oo gurin isi jiray. Marna waxaan su-aalayna qardho, marna waxaan ka shaqaynayna boosaaso, bankiga boosaaso, derbigiisa dunsan, ninkii wax kasoo dhisaani waayo. Alxamdulilah. aadan waxa uu sheegay rag ay isku yaqaaneen Al-Shabaabnimo oo kadib ku biiray Daacish ay u soo jeediyeen inuu ku biiro kooxdooda, balse markii hore uu diiday. Anigoo saas u shaqaysanayo, waxaa ninka leeraha dalmarna ayagu u yaqaana, anagana muuse u naqaano, lambarkaydii iga qaatay. Anigana waxaan ku waay nin wuxuu iska kaydhigay oo hawshaan dhan ka fadhiyay. Habeenka waxaa isoo waxay nin dalxa leeraha ay soo wacay inala shaqaysan kaa rabnaa waay. Shabaab ahay oo ka tagay raggii ka tagay waayey oo Daacish to goostay. Aniga marka waxuu iska kaydhigay nin iska shaqaysanaya, ehelkana waxuu yiri anigu waa iskaga tagay boosasan ka shaqaystaa, lambarka sidii iga qaatay. Waxaa isoo wacay dalxa nin leera habeenkii. Dalxaana wuxuu ka ahay shabeelada hoose, wuxuu ka ahay amiir jabhad shabeelada hoose dhan haystay. Shabaab uu ka tirsanaa jiray waa ka goostay. Aadan waxa uu sheegay markii dambe inuu aqbalay ka mid noqoshada kooxda Daacish, isagoo sheegay inay ku soo xerogeliyeen markii hore inay u diraan shaqooyin fudud. Waxaan sameeyey khudaaraan gaday. Khudaarta waxaa waa waxaan 6 kiilo oo baradhe iyo 6 kiilo basal ah iyo barbarooni aan gaday. Haa, markii 20 bari shaqaynaayeen waxaan u geynay khudaarta nin liira bishar oo Heerbudleen oo meesha u dhashtay oo ka shaqeeya xijiga, ninkaasaa biyaha u geeyay bishar. Waxaan u geynay meel liira nadka meel liira u geynay oo boosaaso ku taal. Kooxda Daacish oo fursad u arkay inay ku shaqaystaan Aadan oo markii hore boosaaso looga bartay inuu yahay nin xoogsata, waxay u soo bandhigeen inuu ka qayb qaato dilalka ay kooxdu ka geysato magaalada Boosaaso, iyagoona u furay tababar gaaban oo la xiriira isticmaalka bastooladaha iyo sida gaadhno wax loogu dilo. Muddo labo bil markii saas aan khudaarta u gadaayo, waxaa la soo diray mishaarkii u tagay dhahayn. Mishaarkii aan u tagay waa i qaaday, waxay u geeyay rag 20 oo meel degan oo iigeey. Ragga 20-ka meel degan iigeey waxay imaaday dalxa meeshaan isku aragnay. Waxaa lii kaa nin Cismaan liira oo meeshaan waxaan kusoo baranay bistooloyinka biljinka, aniga Cismaanka meesha kusoo baranay. Markii soo baranay ayaa midaan su-aal weydiiyey Noor reer liira. Waxaan dhahay Noorow, yow meeshaan qarkaan iska jooga ma anfacaayee? Seel la rabaa iyada oo reeray kusoo taganaa uun. Warkii wuxuu u sheegay dalxa. Marka waxaa layidhi birijikada adaan ku qoraa raashinka adaan oo karinaa. Subaxii anoo jirgaan qaado meeshii biyaha oo aaday fustooyinka yaaleen, laba nin ma qori ay kooley soo weerartay. Ilaahay waxay u miyeerin Dalxa iyo Cismaan ay soo baxay. Waxay dhaheen war ninka adilna kuwiina waa kala fagteen. Markaasaa marka noqono xagga takana waxuu yidhi wacdara lagu dhig ma aragtay. Maxaa arkaan dhahay waa wixii Ilaahay qadara dhaceen. Haddii dadkaas wax su-aashid saasaa lagu gala udhayn. Adiga Dalxaha markii meeshaas aan joogna 20 bari waxaa noo imaadee Cabdiqaadir Muumin iyo nin afyara liiraada oo ninku u qaabilsan qarxyaha samayntood. Shabaabuu ku goostay Cismaan ay wada dhashteen, ninkaasaa noo imaadee iyo Cabdiqaadir Muumin. Meesha waxaa noogu bilaabay kitaab dheera 100 xadiis aan noogu bilaabay. Meesha adii muddo 5 bari Cabdiqaadir Muumin si joogna asagoo madoobaado dhammaaday meesha noogu maxaadir. Maxaan ku yiraahdaa nimanka anaga ka tirsanahay intaasuu sanay sabraayeen alla sabro saan waa u dhahay. Dhagartiisi ugu horreysa waxa uu Aadan ka fuliyey meel lagu magacaabo aagga baxay ee Isbeer Baartis, waxaana wehlinayay dhagar qabahaasi 3 nin oo kale, kuwaas oo ku hubaysnaa 4 bastoolood oo biljim ah, iyagoo dilay kis marxuum 2 xidigle Axmed Urfe Jaamac Bare. Waxaa dhacday 5 habeen markii kasoo wareegatay ayaa maalin lii wacay Cabdimaalig nin liiraa bastooladan oo keenay, wuxuu ii dhiibay bac waxuu yihi musqushaas gale bustooladan inta soo gasho. Waxaa la socda Garweyne iyo Cismaan
iyo aniga iyo cabdimaalik afartaynasaan nahay askariga waxaa lagu dilay meesha leeraha xalwa banaadir wakii darad ku sheegay cabdimaaliga fuli cismaan waa duway kamera duway cismaan kamera duway cabdimaaliga shaqada fuli askarigii way ka dambe markii shaqadaas u dhacday ninkasta dowladdii saxaafadiisa la aaday subaxii waa masaajidka ugu keenaani ikaana u dhahay waa u keenay masjidka mujiid magaalada bartamaheed ganacsiga ku dhex yaalaa adhagartiisii xigtay aadan iyo shabakadiisa waxay ku dileen xaafadda netco ee boosaaso nin ganacsado ka ahaa magaaladaasi oo lagu magacaabo cabdiraxmaan aadan cali asay nin kale ahaayeen oo waxay raadinayeen cabdimaalig ay raadinayeen cabdimaalig markay raadinayeen anagoo iyagana raadinayna iyagana raadinayo oo asagana raggiisii u diyaarsan yihiin oo magaa hebel oo meeshaas joogo imaa sugaa mogtahay ayaa luuq nooga horimaadeen istaagayna dhehen ayagaa nooga hormaray istaag mika dhahay anigu bistoolada la soo baxay bistoolada mika la soo baxay laba xabaan ku riday midna feeraha ku dhacday midna caloosha meeshay ku dhacay cabdimaaliga mobaylkii ka qaatay meeshay kuna baxay kiina waa orday oo la socday xalwa kismaanyo waayo meesha xalwada lagu kari waayo dukaanuu ku leeyahaa waxaana meesha ku yaallo hoteel la yidhaha hoteelka naqiil oo dadkii barwaaqooygan iyo dadkan koofar ka dega oo ka taga maaragtay badnaa ay seexdaan hoteelka naqiil aadan ama jaabir waxay daaxish u soo beddeleen muqdisho taasoo qayb ka ahayd qorshayaal ay doonayeen kooxdu inay isugu ballaariso muqdisho iyo gobollada koonfureed balse ay dhabar jabiyeen sirdoonka soomaaliya wasiirka warfaafinta ee xukuumadda soomaaliya maxamed cabdi xayir maareeya ayaa ka hadlaya runtii kooxaha argagixisadaa magacay doonaan bahan lahaadeen ama shabaab ahaan noqdeen ama daacish ha noqdeen soomaaliya ku sugan waa jiraan meelo dalka ka mid a oo ay joogaan laakiin sida dadka qaarkiis ay aaminsan yihiin isballaadhin maanta uma suuragal uma aha ciidamada qalabka sida ku sugan gobollada dalka iyo kuwa caalamiga ee taageera soomaaliya labaduba waxay ku hayaan ciriiri weyn iyo inay baabiiyaan saldhigyada iyo madaxda kooxaha argagixisada markaas dad badan ayaa ka aaminsan khalad ama moodaya in awoodda dowladda la dagaalanka argagixisadu ay yar tahay waa xoog bay leedahay runtii dowladaha aanu saaxiibka nahay iyaguna naga gacansiiyana waa uga mahad celinaynaa kooxaha argagixisada ahi way kasii dhammaanayaan soomaaliya umana suuroobayso inay ku fidaan meelo cusub oo dalka ah meelo baadiya oo aada u fogfog ayay shacabka soomaaliyeed ee jooga ku dhibaan magaalooyinka waaweyn ee dadka shacabka intooda badani ku nool yihiin inay marka qaarkood qaraxyo yar ka geystaan mooye wax miisaana oo ay ku leeyihiin ma taasna waxaa socota qorsho fiican baa ka socda oo shacabka soomaaliyeed lagu wacyigelinayo oo kor loogu qaadayo la dagaalanka argagixisada iyo in lasoo afjaro markaa annaka aragtideyda dowladeed waxa weeye inaan kooxaha argagixisada ahi maanta aanay awooday ku fidaan awooday dhul cusub ku qabsadaan awooday ciidamada dowladda ku jaalanji gareeyaan aanay lahayn laakiin inta ay maanta awoodaan oo ah inay meelo fogfogo gobollada ay ku dhuumalaystaan iyo in ay magaalooyinka waaweyn marmarka qaarkood qarax ka geystaan iyadana hawl fiican baa dowladdu ka haysa aadan waxa uu dilkiisa ugu horreeyay muqdisho ka fuliyay boosteejada gaadiidka aada xeelasha ee bakaaraha halkaas oo uu ku dilay nin magaxiisa uu ku sheegay bishaar kaasoo uu sheegay inuu ka tirsanaa kooxda al-shabaab laakiin caddayn ka baxsan sheegashadiisa ma hayno waxaana ku weliyay dilkaasi saddex dhagar qabo oo kale waa isa wacyi noo imaa u ilaahay daawadan u imaaday wuxuu i tusay nin shabaab oo bishaar liira wuxuu yihi ninkaas mujeedahaa ibraahin aa ku qoran oo ibraahinka ah waaye ada ibraahin aan ku tusaa ibraahin aa ku qoran ninkaasaana in shaqo la qabta la rabaa aniga adana ilaalaannahay kor joogte waaye waaye maana aabaaqana maalinkii labaad aa soo baxnay muxuu i tusay
أحمد أو يتسي ما أنك كويت إبراهيم أو يتسي ما أنك دم بيسن ما أنك شقادة لقبنا وعي بعو حقوقه يعني أفر مستولد من ساقاتي بالجن بالجن وعي من أنا أسي أنا أسي لو سام محويا له بعد مقصوق هذا أديك قادني مسوشي على قلي مداد سوكشني أساس سرعنا عافد سرعنا لكانوا ديبا وسوكشنا أبي نم عسكرت عن عسكرت مقطع ملوك فهم هاي نكلا هدنا قادنا سياسة سوكشني نكية وحد لي نكلي راه إبراهيم حد لي شقادي مقدع أنا أسكر وكلي كرجوكتا هن بستولا هو ذن علاش ميا بستاجد وكلاعي وبكارا كتال وكلاعي مركزاس ودعدي ولكلا أرضي مسقول كلو نجي بستولا ده أنكوري جني هل دور روي ثوري أنا جاري عن سكاب سحب دين سكادي لقد تيسيل لوادو حوغادا كفلية السوق اللوغي بيالات قريا جيففك يفردها اكاسو كويا لبكارها هل كاسو ايكو دلين لابا موادين اللوغو كلمك عابي جري مرحوم احمد محمد نور احمد شيخال وها قدومي اللامين يا مرحوم عبد الله محمد علي عبد الله ديري شان ماني كبير انجلي جوغو ايا ليسا وعد وحالي ريما وماشا بكارها لوغو قدو على تجيفك جيفك لوغا ديماو ماشي هاي مادي مسقولو جي سيدي وكلا تن بوستولو ديانو سوقي بي مسقولا بكارا يكو دحيا لان وكو معنا دوينة اسكا قلان او لعقت لوغا لها كو اسواي ممد اوغو ان ماها مدي ما تتك بيرو اكو ريكسانا توكا لو تقا واني شايدان وعو سمي مركا وحوري شايكادا ما انتو اكو قرن احمد اكو قرنو داين nin gudoomi waaxad oo axmed sheekaal leeyahay oo dadka dhibay oo ka hol galow yiri saldhiga ku yala bar wax amaanta asaranta waye ibraahimne waxa waye ninkaanu difaac u yahay ani adana difaac karanahay oo maas wuxuu ka dhacaan adduunka ka caawinayna haye waye axmed sheekaal saas wuxuu ku dilay ninka leeyahay axmed asagana biyo meel ka cabay بيبتي بيبتي بيها لوغدا او كعبي ماشي بيو ماشي كعبي بيه مك ماشي كعبي ني كان مك سبب حي او سو قال مرك وحوري ماشي حفظه كو فيلا دق دق قبورده هيئه نبت سغدا يا سردونكا قرنكا سومالييد اي نيسا انتي اي كو غدا جيرين باريس عادن يا هوليا ارغغخسنيمه او كسميه بوتلان يا مقديشو waxay u qaadeen magaalada Boosaaso iyadoo ay weheliyaan ciidamada si gaar ah u tababaran oo nisa ka tirsan asii loo baadi goob shabakadii la shaqeynaysay iyo meelihii saldhigada waha waxayna sirdoonka Soomaaliya ku guuleysteen inay burburiyaan shabakadii uu ka tirsanaa aadan ee baaqiga ku sii ahay Boosaaso kuwaas oo dhamaantood hadda ku jira gacanta nisa isla markaana cadaalad sugayaal داعش waxay isticmaalaan kaamirooyin ay ku duubaan dadka ay dilayaan taas oo ah wax cusub oo ay ku soo kordhiyeen hawlgallada argagixisnimada Al-Shabaab iyo Daacish ay ka fuliyaan Soomaaliya haddaba waa maxay qalabka ay isticmaalaan kooxda Daacish si ay muuqaalo u duubaan duubista waxay isticmaalaan mar taleefan ay isticmaalaan taleefanka weynka ay isticmaalaan marna waxay isticmaalaan kaamir yaris oo gacanta loo qabanaa oo mid mar dhinac la gelinayay ها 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 ها
waxayna isugu yeeraan abti oo ah afgarashada uu isticmaalo qofka soo daacisha marka uu la hadlayo qof kale oo kooxdaasi ka tirsan, iyadoo qofka ay dilayaan uu isticmaalay erayga baabuurkii wuu joogaa, taasoo la mid ah in qofkii ay dilayaan uu goobtii la rabay joogo. Marka la hadlayo allahu mustacaan, waxaa jirta afgarasho lagu garto, waana arki doontay rag badan, waa la soo saari doonaa. Waxaan wacaa adoo kale kusoo wacaa abti abti, asalaamu calaykum waalaykum salaam abti, xaalada ka waran adi, waxaad dhihisaa ninka abtigiisa la hadlo ah abti, gaariga waa joogaa, waa qofkii la rabi abti, maanta fursad ma haya abti, diri inoogu dhig gaariga, noo diyaari haye. Afgarashada waa abtigaas daacishta, ruuxa laga wadaa oo la raadnay abti, xaalada ka war, asalaamu calaykum abti, waa fiican haye abti, xaalada ka war, waa fiican haye abti, gaariga waa joogaa, maanta fursad ma helay abti, maya abti diri haye abti, diri insha allah gaariga noo soo hubi in meesha joogin. Waa daacishta gaariga qofkaa laga wadaa oo la dil rabo, ama qofaa la tusaa, ama macnaha tusmada imaaneysa ama dilmaa imaaneysa, laakiin waxay sameynaa marka inta la dilin ka hor qofka waa la tusa, waa la baraa, horta qofkaa la baraa oo la tusaa, qofku marka la tuso la baro ka dambe waaye marka shaqada la qabanayo, ayago haddii xagga joogaan haddii inta joogaan aqi ma dhahano daacishta, shabaabka wax aqi iyo wax isdhaha maayne ma dhahano ayaga. Si la mid ah waxay sidoo kale kooxda daacish ula baxeen magacyo iyaga u gaar ah xaafadaha muqdisho oo qaarkood ay isdimariyeen sida suuq bacaad oo u yaqaanaan suuqa bakaaraha, goobaha oo caadiga laiskugu tago meel ka mid ah magaca laga dhiganaa, sida hadda bakaaro kale soo maaha, suuq bacaada macnaha laiskugu maan rabaa. Bakaarahaan jooga alla suuq bacaadaanu joogtaa jaa meesha lagu ballamna waaye ha jaa waxaa la diida macnaha suuq bacaadaan jooga oo dadweynaha maqlaa la diida. Bakaarahaan jooga taleefonkaada wax ku hadlaysa ka warraadi maya, bakaarahaan jooga ninkaas wuxuu ogaana suuq bacaad inla jooga meesha laiskugu maana. Marka aadan waxay kooxdu u carbiyeen dhagridda dhiigga shacabka, laakiin ugu dambeyn isagii ayay ku dhaawaceen dhagartii ay u maleegayeen shacabka, ugana tageen xillo, waxaana ka qaaday goobta dad shacab oon ogeyn inuu ka mid ahaa kooxdii wax diishay, kuwaasoo geeyay mid ka mid ah isbitaalada Muqdisho, halkaasoo uga daba tageen ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo ku daba jiray. Miirka i tegay derbigan qabsaday nimana u tegay, war waxaan dhahay inay dhiigga iga socdo dhaawac inay qaado naga taga ay dhahan waa kasii tegay nin gaar dameere u tagay, war walaalo i qaad, war kuma qaadi kara uu dhahay, waa baxay niman odayaal oo meel joogan u tagay, nimanka odayaasha meel joogan u tagay, warinay oo dhaawaca isbitaal igiyaan dhahay, maxaa kuu dhahay xafada ay u dhacday, nin bajeedla oo meesha joogay baa daf isii marka u qaaday isbitaal geeyay, isbitaal geeyay oo liigili meeshii bustoolada laga helay, bustoolada magi laga helay waxay wacaan ninkii mabaxaysa allahay, ninkii mabaxaysa allahay taleefonka iga qaaday, wuxuu dhahay ehelkaadan ku wacaa keen, waxaa soo wacay taleefonka cabdiqani, ninkii dhaawaca uu yidhi meeshaasna ku jira ogaado, intay isku markiiba haddan dalxaa mar labaa soo wacdan, waraabu ninkii waaye ninkii inay dhaawac waaye dowladda gacanta ugu jira waaye. Kooxda daacish uguma haysan tala gelin in aadan oo nool la soo qabto, waxayna u tababaraan maleeshiyaadkooda in marka ay dhaawacmaan aysan isdhiibin oo ay dagaalamaan ilaa laga dilo, si aan loo helin xog badan oo iyagoo ku saabsan. Bustooladii marka oo cabdiqaniga u wati oo qof aan haysanna gacanta liigeli, markii gacanta liigeli waa dhacay ani, markii aan dhacay waxaan marka dareen ahaan markaas aan dareemay saana u jiifay intay ii geliyeen bustooladii, intay ii geliyeen sidoodana iyaga waxay dhahaan ninka markuu dhaawac noqdo la arko bustooladii naftiisa, bustoolad naftiisa darna oo ma gor wal tababara maaragta bustoolin kale soo baraya a waxaa lagu baraa ninka bustoolada waa la helaa suuqa laga helaa loo dhiibo waa lagu soo tababaraa isku difaacaha intuu nool yahay bustooladii sidaa lagu dhiibay waa la kala cararay. Dad ka tegay meelo kala duwan oo ay qaldeen kooxda daacish ayaa u taga magaalo xeebeedka Boosaaso inay ku biiraan kooxdaasi, kuwaasoo ka dega garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi, waxaana jira nin u qaabilsan inuu dadka ka daminto garoonka, kaasoo sheegtay inuu yahay ganacsade, qofka soo halkaasi tegayana isagu sheegtay inuu yahay shaqaale uu ka keensaday meelo kala duwan. Asagaa daminta ahaa hoteel u geyna, hoteelkaas markuu dejiyo habeenimo bixinaadan habeenimo wuxuu geynaa ceelka biyo kulan u geynaa, waa magaalada meel laba saac lagu socdo u geynaa,
aqsa damiinka asaa ku qoran markaas ninki jireer wuxuu leeyahay beer uu shaqeyn rabaa guri uu shaqeyn ninki jireer waxa leeyahay jileecada jireerkaasi ku dumeynay wuxuu leeyahay ninkan malaay uu shaqeyn malaay malaay uu daba wulee damanka macnaa waa been wuxuu leeyahay mekaanik waa baawar uu sameyn rabaa anaa dalbaday xamaran ka dalbaday kii jileecna wuxuu leeyahay abtigiisa ahay aadan intii uu ku jiray dhagridda shacabka ku dhaqan magaalada boosaaso waxa uu mar u gacan galay hay-adaha ammaanka hayeeshee waxaa looga soo daayay damaanad shaqadii meesha mukay qabteen subaxii dadkii la aruurinaaan galaanay daraad kuma sheegnay dadkii la aruurinay aan galay ninkan wuxuu yidhi nin labaajadaad ka shaqaynaya u ahay waxaa shaqo kuma laha anaa lii siiyo haddala bidixaa sidii igu soo dammiintay dowladda soomaaliya iyadoo ilaalinaysa sarraynta sharciga iyo dhowrista xuquuqda aadanaha waxay siisay aadan daryeel caafimaad iyo xanaanayn gaar ah waxaana lagu dabiibay isbitaal gaar ah oo ay sirdoonka soomaaliya leeyihiin iyadoo ugu dambayn markuu caafimaadeena la horgeeyay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee soomaaliya raggii hoosha ku jiray aa meesha imaaday waxaa la yidhi adar niyda qaar usheeg xabadan waa laga saara dib ma jira walaalahaa la joogta alxamdulillah way soo dhaweeyeen ninkii mabaxaysadaa lahay mabaxays mkla waxaa laga baaray isagana gaarigii bajeedka hala baaray in wax lagu hela intii kale mashii kara lakiin anigu weligay ninkaas ma arkin gargaari uu soo qaaday haddii ayaga isoo dirano dhaheen ninkaas qaad waa goonigad saasay xabaddii ugu dhacday saasaa lagu soo qaaday hadday dowladda waa iga soo saartay xabadda alxamdulillah wasiirka warfaafinta maxamed cabdi xayir maareya ayaa ka hadlaya dhinaca dowladda soomaaliya sida ay ula tacaamulaan maxaabiista dhaawacyada ay soo qabtaan marka horeysa waxaanu ka xunnahay in dadka iyaga soomaaliyeed dhallinyarta soomaaliyeed ee shaqa la-aantu hayso argagixisadu ka faa'iidaysato oo ay ku adeegato iyadoo aan nolol siinaynin laakiin aakhirka naftooda goynaya qaabab kala duwan u dilaya aada iyo aad baan uga xunnahay qofka aanu qabanno isagoo dhaawaca ka tirsan ama ay soo khaldeen kooxaha argagixisada ahi annagu si bini aadamnimada baanu ula dhaqanaa ficil kasta oo uu geystay oo dadka soomaaliyeed ku waxyeeleeyey ma qiimayno waxaanu marka horeysa daryeelnaa inaanu daaweyno in hadduu dhaawac qabo oo nolol loogu tago iyagu qofka soomaaliga iska dhaafe ka iyaga ka tirsan ee dhaawacmo way dhammaystiraan laakiin annaku waa daaweynaa markaa kadibna sharciga ayaa la horgeeyaa waad ogtahay qaar badan oo ka mid ah oo kooxaha argagixisada ah oo soo hanuunay in ay dowladdu soo dhaweysay xarumo dhaqan celin u samaysay oo maanta nolol fiican oo amni ah ay ku nool yihiin qaarkoodna ummadda dib ula falgaleen marka dowladda soomaaliyeed dadka soomaaliyeed mas-uul ka tahay dhallinyarada la khalday mas-uul ka tahay intii karaankeeda qofkii aan jariiman weyn geysan oo dad soomaaliyeed oo shacabo badan baabiinin si bini aadminimale baa loola dhaqmaa isagoo dhaawaca haddii la akhrina waa la daaweeyay inta badan dhallinyarada ay marin habaabiyaan kooxaha argagixisada ah waxa ay ka soo qortaan meelaha baadiyaha ah kuwaas oo ay ku tashkiiliyaan inay ku biiraan kooxooda si ay u qarbudaan shacabka soomaaliyeed waa maxay qorshaha iyo istaraatiijiyadda dowladda soomaaliya ee ku aadan meelaha baadiyaha si loo gaarsiiyo siyaasadda dowladda ee la dagaalanka argagixisada waa kan wasiir maxamed cabdi xayir maareeye oo arrintaas sharaxaya kolleyba waad ogtahay oo qarankeennu markii uu burburay dibudhiskiisuna hadda in muddaa socdo meelo badan oo dalka ka mid a oo aan ciidamada dowladdu aanay gaarin tuulooyin dhul baadiya ah ayaa jira waana dhulkaas dhulka ay argagixisadu ka qaraabato ee kasoo afduubato dadka ay ku adeegato ee u adeegsato inay dabka ku shubto qaraxyada iyo howlgallada ciidamadu ay ku sifaynayaan argagixisada ay ka horgeyso waa sidaaad sheegtay shabakadaha la qabtay oo dhan waxaa dhallinyarta la khalday waxay ahaayeen dad aan waxbarasho helin dad meelaha fogfog ee beeraleyda ama xoolo dhaqatada laga keenay oo la khalday oo weliba qori lala daba taagan yahay marka uu falka argagixisadaa samaynay marka xaqiiqdu waxa weeye dhul badan inaanaan gaarsiisnayn oo ciidamada iyo howlgalka dowladda iyo waxbarashada iyo adeega bulshada loo baahan yahay meelo badan oo dalka ka mid a inaan dowladda soomaaliya maanta awoodin laakiin
dawladdu maalinba maalinta ka dambeysa way sii xoogaysanaysaa. ilaahay idankiisna sidaan hore u sheegay, waxaan rajaynaynaa in goob kasta oo dalka ah ay dawladdu gaadho, adeega shacabku u baahan yahay gaadhsiiso, argagixisada sida xun u isticmaalaysa xoolahooda iyo naftooda iyo maalkoodana ka dhiciso oo ka celisa qorshooyaha. dhegaysiga koowaad ee ceedda loo haysto aadan waxay maxkamadda ciidamada qalabka sidee soomaaliya u fariisatay taariikhdu markay ahayd 22-kii juulaay ee sanadkan, waxaana maxkamadda la horkeenay basooladii watay aadan iyo cadeymo dheer iyo kuwaas oo ay maxkamadda horkeeneen xeerilaalinta maxkamadda ciidamada. gaashaanla sare xasan cali nuur shuute, gudoomiyaha darajada koowaad ee maxkamadda ciidamada, ayaa ka hor akhriyay eedda loo haysta eedaysanaha. eedaysanaha koowaad aadan maxamed cali, waxaa si gaar ah lagugu eedaynayaa in aad ka tirsan tahay kooxda daacish una qaabilsan tahay qaybta fulisa dilalka qorshaysan, adigoo ka soo howlgalay gobollada banaadir iyo bari, qaybna ka ahaa fulinta dilal qorshaysan oo ay ka mid yihiin: kow, taariikhdu markay ahayd 14-kii bishii 9-aad 2018 waxaa boosaaso ku dishay ex marxuum labaxidigle axmed hurfe jaamac oo ahaa taliyihii gaadiidka madaxtooyada Puntland; labo, taariikhdu markay ahayd 15-kii bishii 10-aad 2018 waxaa sidoo kale boosaaso ku dishay marxuum cabdiraxmaan aadan cali oo ahaa ganacsade sharaab ku iibiya magaalada boosaaso; saddex, taariikhdu markay ahayd 19-kii bishii 1-aad 2019 waxaa degmada howlwadaag ku dishay laba marxuum oo lagu kala magacaabi jiray marxuum axmed maxamed nuur axmed siikhaal oo ahaa axmed maxamed nuur axmed siikhaal iyo marxuum cabdulaahi maxamed cali cabdulaahi dheere; afar, taariikhdu markay ahayd 27-kii bishii 1-aad 2019 waxaa degmada yaaqsiid ku dishay ex marxuum deble xooga axmed cabdi xuseen iyadoo ciidamada amnigu ay ku soo qabteen kadib markii uu dhaawac kaasoo gaaray fulinta dilka marxuumka. kadib waxaa la weydiiyey eedaysanaha waxa ka jira eedda loo haysto. madda sharafta leh aan hor joogo, waxna waa geystay waxna ma geysanin. dilka lagu soo eedaynayay cabdiraxmaan anaa gacantayda ku dilay oo maalinkii aakhare la soo istaajinayaa ha ahaato waa nin iska soo horjeednay. qareennadii difaaca iyo aadan ayaa iyana dhinacooda ka jeediyey maxkamadda doodooda sharciyan ay ku difaacayaan qofka ay wakiilka ka yihiin. haduu dabri soogayaa waa carari lahaa nin miskiina oo xamaasha oo xamaaligiisa iyo xooggiisa u qaraabshaysta waaye boqorolkii majarafadii wixii oo ku shaqaysanaya ayuu jawaanku watay. gudoomiye garsoorayaal, waxaan codsanayaa xafiiska xaalaalintu inuu eedda kala noqdo ninka la yidhaahdo cabdishakuur xaaji barsinji. mar kale ayay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee soomaaliya 27-kii juulaay ee sanadkan u fariisatay dacwadda loo haystay aadan oo ka tirsanaa kooxda daacish. intii ay socotay dhegaysiga dacwadda ka dhanka ah aadan ayaa waxaa xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida soo bandhigay dambi muujin iyo dukumentiyo ay ka mid yihiin caddaynta iyo qiraalka laga qoray eedaysane aadan, sawirada iyo qoraallada caddaynaya dhimashada marxuumiinta abasoolad biljima, iyo 10 xabadood oo uu watay eedaysane aadan maxamed cali ay jawaan iyo marooyin uu aadan ugu tala galay inuu ku qaato qoriga marxuum axmed cabdi xuseen dilkiisa kadib. ashan simkaara uu isticmaalayay alla shaqaynta kooxdiisa daacish iyo caddaymo kale oo dheeriya. dhegaysiga garmaqalka la xiriira eedaysanayaal aadan maxamed cali
iyo Cabdi Shakuur Haaji Barsanji. Intaas ayuu ku dhameystiran yahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saari doonto. Fadigan intaanu ku xiray. Ugu dambeyn maxkamaddu waxay go'aan ka gaartay eedda loo haysto Aadan taariikhdu markii ahayd 1 Agoost ee sanadkan. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Soomaaliya agaashaan la sare Xasan Cali Nuur Shuute ayaa ku dhawaaqay go'aanka maxkamadda. Markay aragtay maxkamaddu dambi muujinta ah koow dukumentiyo ay ka mid yihiin caddeynta iyo qiraalka ee laga qoray eedaysanaha koowaad, labo sawirada iyo qoraalada caddeynaya dhimashada marxuumiinta, saddex bastoolad biljim ah iyo 10 xabadood oo uu watay eedaysane Aadan Maxamed Cali, afar jawaan iyo marooyin uu eedaysanaha koowaad ugu talagalay in uu ku qaato qoriga marxuum Axmed Cabdi Xuseen dilkiisa kadib, shan semikaar oo uu eedaysanaha koowaad u isticmaalayay la shaqaynta kooxdiisa Daacish. Markay dhageysatay maxkamaddu doodii u dhaxaysay dhinacyada dacwada oo kale ah xeerayaalyaha ciidamada qalabka sida iyo qareenka difaacaya eedaysanayaasha, sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in dembiile Daacish Aadan Maxamed Cali uu yahay dembiile galay dembiyada lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah. Guud ahaan barnaamijkeenni gungaar waa naga intaa. Dhinaca duubista muuqaalada waxaa iga caawiyay Cabdulqaadir Ciise iyo Maxamed Muuse Tarsan oo ah wariyeena nooga soo warrama Puntland. Waxaa sidoo kale barnaamijka isku dubariday oo farsameeyay muuqaalada Maxamed Cabdi Caraayo. Tani intaynu barnaamij midkan lamida ku kulmayno nabaadiino.